wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada wadanka bogeyne youtubka aad ka daawataan qodobadaaan idin hayana waxaa kamid ah beesha caalamka oo warka nixeeyay madaxweyne xasan sheekh kasoo saartay xaalada siyaasadeed ee dalka daba miyey ka hortimid heshiiskii ay dhowaan soo saareen golaha wadatashiga qaranka iyo madaxweyne deni oo taageero culus ku helay beesha caalamka raisal wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamzaacd o dib loogu soo celiyey awooddiisii xili uu hadda bilaabay inuu lasoo baxo siyaasad cusub islamarkaana uu si kulal oga hadlo fagaarayaasha iyo madaxweyne xasan sheekh oo gacmaha ka laabtay awooda xafiiska ra-iisul wasaaraha wararka kale waxaa ka mid ah faahfaahinno kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay guriga taliyihii hore ee degmada hodan iyo sharki ka dhashay qaraxaas oo la doonayay in lagu khaarijiyo taliyahaasi xilli uu weerarkaasi sidoo kale ku dhintay wiil la dhashay gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir iyo abaanduulihii guud ee ciidanka somaalilan ee dhawaan kusoo biray oga s khaatuma oo bixiay xog sir ah oo uu ka hayay muuse biixi iyo dhammaan qorshayaasha somalilan ee gobolka sool oo fashal ku dhow qodobadaassi ayaan daaad da kufaahfaahin doonaa barnaamijkeena insha allah waaselayso lixda bisha lixaad ee juun sanada labad kun sdaiy labaatanka fudland kasoo qeyb qaado daawade da, barnaamijyadeena oo subskribeti noo saare gomareelkana faro si aad unaqosid qofka ugu horreeya ee helo barnaamijkeena aan ku bilowno wararkeena beesha caalamka ayaa daawad yaal waxay soo saartay war si weyn kaga nexieyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaasi oo ku saabsan xaalada siyaasadeed ee dalka iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay aada u kacsaneyd xaalada siyaasadeed ee dalka isla markaana ay kiciyeen heshiisyadii ay soo saareen madaxda golaha odatashiga qaranka ayaa beesha caalamka xubno ka tirsan oo soo hadlay waxay sheegeen inay walaac ka muujinayaan isfaham la-aanta iyo sidoo kale in siyaasiyiinta ama saamilyada siyaasadeed ee soomaaliya aysan iyaga ku qanacsaneyn heshiiskii ay soo saareen madaxda golahooda tashiga qaranka ee wax ka bedelayay hanaanka dowladnimada soomaaliya ay u dhisan tahay iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashooyinka la doonayo in dalka laga qabto beesha caalamka waxay sheegtay in loo baahan yahay in markaasi wax kastaahi wada hadal lagu dhameeyo maadaama soomaaliya ay tahay dal soo kabanayo islamar ahaantaana aanan xamili karin in iminka uu dareemo culeysyo dhinacyo kala duwan leh مدحونها دولة فضر على كي الصومالية مدن حسن شق محمود أو مال ما بقى لواي مرق ديسة أي وحاء أي حالة ده نكون قطعي مد مركزي وسن أدوش على سن إسلام راهان تانا ووالع مركزي أن كبرتي hadaba daawadayaal wadamada markaasi e e ka hadlay xaalada siyaasadeed ee soomaaliya ayaa waxaa kamid ah wadamada waaweyn ee soomaaliya sida goonida ah ula socda sida dowladaha reer galbeedka mareykanka iyo e ingiriiska ay e ugu horeeyaan iyada oo sidoo kaleetana wadamada kaleetana iyadana la filayo in ay e ka hadli doonaan siyaasaa somalia ayaa waxa ay e tahay mid sabaysa mar weliba inkasta oo hadda ay tahay mid markaasi aanan si weyn looga dareemaynin walow ay jiri karaan in markaasi loo baahdo in mar kale la isugu yimaado miiska wada hadalka badanaa siyaasadda dalka waxay aad iyo aad markaasi u kacdaa oo heer xitaa ay gaartaa gacanka hadal ah marka ay sii dhammaanayaan muddaxeleedka kooxda talada dalka xilligaasi haysa balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa iyagu iminka sameeyey arrimo ku saabsan in ay ka shaqaynayaan sidii ay u sameyn lahaayeen muddo kororsi iyo weliba waxyaabo la mid ah iyada oo aysan dhoweyn muddo xeleedkii ay markaasi iyagu aan xafiis ka joogayeen si kastaba ha ahaatee waa la eegayaa oo isha ayaa lagu wadahayaa waxyaabaha kasoo bixi kara natiijooyinka iminka horey loo arkay ee heshiiska doorashada markaasi uu dhalay beesha caalamka dhanka kale waxay taageero culus u muujisay daawadayaal madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi deni waxaa si weyn loogu ammaanay oo loogu taageeray doorashadii qof iyo cod ka ahayd ee uu markaasi ka qabtay deegaanada maamulkiisa iyada oo arinkaasina ay keentay in beesha caalamku ay si weyn usoo dhaweyso isla mar ahaantana ay ku taageerto madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi deni waxyaabihii o uu markaasi ka qabtay doorashooyinka maamulkaasi sici deni ayaa aada u soo dhaweeyay arrinkaas isaga is oo sidoo kaleeto nuga dhigaya mid markaasi walaac ku beereysa dowladda dhexe ee soomaaliya maadaama iyadoo ay diiday in arinkaasi ay ka hadasho islamarkaana ay bogaadiso w hagaag saaxiibayaal qeybaha hore ee barnaamijkana ayaad la socotaan markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane xamsi cabdi berre ayaa lagu soo waramayaa in awoodiisi dib loogu soo celiyey muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la arkayay ra-isl wasaraa xukuumadda soomaaliya oo si adag uga hadlaya fagaarayaasha isla markaana sheegaya in aanan cidna loo joojin doonin islamarkaana soomaaliya ay horey u socon doonto shacabka soomaaliyeed waxa ay rabaanna keliya ay iyagu sameyn doonaan isago oo durayay siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada si gaar ah madaxweynaha maamulka puntland kadib markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud si weyn loogu eedeeyey in uu afduubtay amaba uu marorsaday awoodii xafiiska ra-iisal wasaaraha ayaa waxa ay kooxda talada villa soomaaliya joogta kula taliyeen xasan sheekh maxamuud in uu gaabsado islamar ahaantaana uusan ka hadlin arrimaha qaar ee xukuumadda loogu talagalay taasi oo uu madaxweynuhu isku dayayo iminka walow la sheegayo in xasan sheekh maxamuud ay aad iyo aad ugu culus tahay oo ay ugu adag tahay inuu markaasi sameeyo arimo la xiriira in uu ka aamuso waxyaabaha qaar maadaama uu yahay nin aad u war badan balse ra-iisal wasaaraha ayaa iminka umuuqda mid markaasi shaqadiisa qabsanayo islamar ahaantaana muujinayo inuu yahay ra-iisal wasaare awood badan walow dhowr jeer oo kala duwan horay markaasi loo duray islamar ahaantaana loo sheegay in uu yahay nin aanan markaasi shaqadiisa loo madax banaanayn oo xitaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay xoog hayaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya arrinkaas oo keentay in markaasi uu si weyn kaga caroodo ra-iisul wasaaraha taasi oo keentay in uu afka furto islamar ahaantana uu isagu muujiyo in uu aada markaasi oga xun yahay haddaba daawadyaal wararka kusoo korrho arinkaasi wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha wooda leh uu raali ka noqdo markana wararkeena kale ayaan sii eegayafaafaahino markaasi kasoo baxaya qarax xaleyto ka dhacay magaalada muqdisho qaraxan waxaa la sheegay daawadyaal inuu ahaa mid sharqool ah oo la doonaya in lagu khaarijiyo taligii hore ee booliiska degmada hodan faafaahiino dheeraad ah ee waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax sababay dhimasho iyo dhaawa oo xalay ka dhacay guri ku yaala xaafada shiirkoleh oo ka tirsan degmada hodan ee gobolka banaadir guriga la qarxiyey ayaa waxaa la sheegay inuu deganaa taliyihi hore ee saldhiga booliiska degmada hodan in lagu magacaabo cabdifatax qoslayi sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo qaraxa oo aha miino ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu xiray qeybo kamida guriga islamarkaana la qarxiyey xili ay kusugnaayeen taliyaha iyo ilaaladiisa inta la xaqiijiyay waxaa qaraxan ku geeriyootay oga yaraan afar askari halka ay ku dhaawacmeen askar kale oo ka mid ahaa ilaalada taliyaha la weeraray weerarka ayaa waxa uu ahaa mid markaasi si weyn loo qorsheeyay waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in taliya cabdifataax qoslaaye uu ka badbaadiyay weerarkan balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid iyaaladiisa sidoo kale waxaa burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha guriga maadaama qaraxa uu saameeyey guud ahaanba guriga isla markaana oo ahaa mid aada u xoogan aag haddaba taliyahan markaasi la yiraahdo cabdifataax qoslaaye ayaa waxa uu dhowr jeer isagu sameeyey barnaamijyo ay dad markaasi naftooda ku waayeen oo weeraro ahaa waxa u dambeeyey weerar uu ku qaaday nin ganacsado ahaa oo ku sugnaa degmada hodan gaar ahaan xaafadda tarabuunka ee magaalada muqdisho kadib markii ay weerareen ilaaladiisa oo isaga naftarkiisa uula socday halkaasina ay ku dileen ganacsadahaas iyo weliba sidoo kale nin kale oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka danab dadka qaar ayaa hadda sheegaya e uh, in uh, markaasi weerarkan uu noqon karo mid dekanaysan oo ay ka dambeeyaan dadkii ay markaasi wax kala gaareen ee taliyaha qoslaaye la yiraahdo taliyahan ayaa dhawaan xabsiga laga sii daayay kadib markii jiiskaasi uu ku log yeeshay wulow la sheegay in beesha isagauu ka dhashay iyo beesha kale ee dhibta la gaarsiiyey ee laga dilay dadkaas ay iyagu heshiiyeen oo lacago ay kala qaateen taliyahan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxauu ahaa mid aada u dakanaysan islamarkaana walwal xoog la qabay tanina waxay noqonaysaa mid xaaladiisa amni ooga sii darta dintaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey laakiin xusuusno militarigii mabaanduuliyihii militariga somalilan geesood waxa uu sidoo kale ahaa taliy ku-xigeenka militariga somalilan wuxuu sheegay inuu kasoo baxayba gebi ahaanba somalilan xogo ayuuna markaasi bixiyey ninkan taliyaa oo wareysi bixiya ayaa sheegay in marar kala duwan uu madaxda somalilan kala hadlay in dadka reer laascaanood aan dagaal lagu qaadin maadaama ay yihiin wiiri dad markaasi iyagu ay xukumaan waxau intaasi ku daray in dadaal kastaahi uu ku bixiy in somalilan duulaanka ka joojiso dadkiisa balse waxba laga dhageysan waaye waxaan go-aansaday wiirinan kasoo baxo halkaasoo ciidanka somaliland aan kasii mid ahaan dadkayga ayaan u imid waxaan la qeybsan doonaa dhibka ay markaasi ku jiraan ayuu yiri daawada intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka nabadi